بسم الله الرحمن الرحيم عن سوقرنا وحديثك لوات كتابك نوسعود إصلاح المجتمع. الحديث الثاني حديث كلوات عن جندب بن عبد الله بن السفيان رضي الله عنه حال قبري قال وحير قال النبي صلى الله عليه وسلم نبي يير صلى الله عليه وسلم من سمع الله بي من روحي سمع دتك اسم خشية سمع الله واسن إله يدد مقشين دونه wax qeyr buu samaynayaa wuxuu rabaa dadka inay ku amaanaano ilaahay dartiis kama ahan samac allahu bi asna ilaahay dadku tusin doono waa la fashili doono maalinka qiyaame waman yuraa'i qofkii dadka istusa yuraa'i allahu bi asna ilaahay dadku tusi doono kheyr buu samaynayaa ilaahay dartiis kama ahano dadku inuu istutuso raba ay amaanaan isku gado markaas ilaahay baa fashili doono wax kasta aad samaynaysid ha ka noqdaan alla dartii nin saxaabi rasuulku yimid sallallahu alayhi wasallam markaas ku yiri waxaan rabaa inaan jihaado ilaahay dartii ba iga tahay laakiin wax yaro amaano dadkii amaanaan baa rabaa rasuulku waa ka diiday mar labaad uu soo laabtay sidoo kale wuxuu yiri inaan dagaalamaan raba fi sabilillah ba iga tahay laakiin xoogaa yar dad amaan yar lay amaana baa rabaa geesi baa tahay saas in lay dhahan raba rasuulku waa ka diiday sidoo kale mar saddexaad marka ilaahay qof in lala shariik yeelo ma ahan ilaahay ayaa dadku ku soo jeedin doona ilaahay dartiis u sameey shaygaas hadaa wax akhrinaysid ilaahay dartiis u akhri hadaa wax sameynaysid ilaahay dartiis u sameey ilaahay ayaa dadku ku soo jeedin doono adoon u baahanin in aad dadku ku amaanaan ilaahay dartiis wax u sameynaysid ayaga ku amaan doonaan ilaahay ku soo jeedin doona dadka حديث كان محاوري رواه البخاري ومسلم. مرة تدمكوا علي الحديث الثاني حديث كلابات عن جندب بن عبد الله بن السفيان رضي الله عنه الله كرال نغذي قال وحوير قال النبي صلى الله عليه وسلم نبي يري صلى الله عليه وسلم من سمع الله بي من روحي سمع دتك اسم خشية سمع الله بي أسن إله دتك مخشين دونه ومن روحي يرائي دتك استتسن يرائي الله بي أسن إله دتك تسدونه رواه البخاري ومسلم. أو أنت سيكون كسوق بدون دونه.